bismillaahi araxmaan araxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu libaan xasanshuw ayaa daawanaysaan kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa afar iyo tobanka bisha afraad labada kun afar iyo labaatanka qodobada ugu waaweyn saaxibayaal aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah jo biden oo u sheegay benyamin netanyahu in maraykanka uusan qeyba ka noqon doonin iskuday kasta oo tal aavif ay ku doonayso in ay weerar rogaalcelis ah ay ku qaado iiraan haddaba maraykanka ma garbihii israaiil ayuu ka baxay mise qorsho kale oo qarsoon ayaa kasocdaa talaviv iyo sidoo kaleeto washington barnaamijka ayaa saaxiibayaal oga bogan doontaa sidoo kaleeto xukuumadda bidan waxay ka dalbatay israa'il in tilaabo kasta oo ay doonayso inay qaado ka hor inta aysan qaadin in ay usoo waranto xukuumadda ama maamulka bidan haddaba benyamin ma gacmaha ayaa laga xirxirayaa wararka ayaan sidoo kale saaxiibyaal idinkula wadaagi doonaa geesta kale taliyaha militariga ee iraan wuxuu sheegay in lasoo gabagabeeyey weerarkii shalay islamarkaana wuxuu yidhi weerarkaas ma ahayn mid xooggan laakiin sidii ay filayeen si ka fiican ayuuba noqday diyaaradaha dib ayay ugu soo laabteen safaradooda gaar ahaan dalalkii xiray een hawadooda waan idila wadaagi doonaa waxyaabihii kasoo kordhay igu soo bir haddii aad igu cusub tahay laygtana i saar muuqaalkai iminka aada daawanayso aada baad umahadsantihiin aan ku bilaaba saaxibayaal en arimaha baidan iyo dagaalka n israel iyo sidoo kale ta iraan sida u arko haddaba warbixinno ay qorayaan aljaziira naxiyos oo fadhigeedu yahay dalka maraykanka iyo wargeysyo kaleba waxay leeyihiin madaxweynaha maraykanka jo bidan wuxuu usheegay ra-isul wasaare benyamin netanyahu in maraykanka uusan qeyb ka noqon doonin iskuday kasta oo israail ay ku fakerayso ama ay dooneysaba inay weerar ogaalcelis ah ay ku qaado iiran sidaasina waxaa laga soo xigtay saraakiil saresare oo maamulka emaraykanka ah hadalkan waxa uu yimid ka, e, ka. En, gadaal markii xalay ay qadka telefoonka kuwada hadleen benyamin netanyahu iyo sidoo kaleeto e, jo biden wada hadalkooda ayaa biden wuxuu si cad usheegay in maraykanka uusan qeyb ka noqon doonin oo uusan lugta gelin doonin haddii isra'el ay weerarto e, texraan iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in netanyahu uu aqbalay hadalkaas jo bidan ee muxuu ahay ka yimid haddaba aqalka cad ee madaxtooyada waxay sheegeen in bidan iyo la taliyaashiisa dhanka amniga ay aad walaac oga qabaan in israel ay isku daydo inay weerarto iiraan haddiu yahay weerar toos ah sidii xalay ku dhacday oo kale iyo haddii uu yahay weerar kale oo ay ku beegsanayso safaaradaha iyo qunsuliyadaha iiraan ay ku leeyihiin dalal ay kamid yihiin ciraaq iyo sidoo kaleeto suuriya n dhanka kale wayaane joe biden wuxuu yihi waxaan si deg deg ah isugu yeri doonaa wadamada uh, g seven-ka la isku yidraahdo uh, maanta oo axadah si uh, looga wada hadlo arintan soo cusboonaatay wuxuuna intaasi ku diray oo u yihi qaab diblomaasiyadeed ayaan ugu jawaabi doonaa uh, iran waxaan xasuustaa een maalmo ka hor ama dhowr isbuuc ka hor waxaa jirtay xogo soo baxayay oo sheegayay in iran ay hub siiso ruushka hubkaas oo loo isticmaalo dagaalka ka soconaya ukraine xilligaasna n waddamada g sevenk waxay isku afgarteen oo yihaahdeen haddii iiraan run ay noqoto oo ay ku caddaato inay hub siinayaan ruushka waxaan qaadi doonaa tallaabo dhanka diblomaasiga gaar ahaan inaan u diidi doono diyaaradaha xukuumadda tixraan ama dowladda tixraan ee rayidka ah inay u safraan dalalka midooda yurub sidaas ayuu qorshuhu ahaa marka wax noocaas oo kale ah inay qaadan ayaa dhici kartaa haddii maanta ay kulmaan wadamada g sevenka oo tallaabo kale oo military inaysan ka qaadin iran oo dhanka diblomaasiyadda in laga weeraro n waayahay geesta kale saaxiibayaal anton antony uh, uh, blinkon xogayaha arrimaha dibadda ee uh, maraykanka wuxuu isna qoraal uu soo saaray ku sheegay in maraykanka uusan dooneynin in, in, in uu uh, sii ballaariyo dagaalka inkasta oo inkasta oo waa sida uu sheege israel ay ka taageeri doonaan dhanka difaaca iyo sidii ay oga hortegi lahaayeen weerar kasta oo iraan ooga horyimaado falanqayaasha qaar marka waxay leeyihiin hadalla qaar oo isdoomarsan ayaa mareykanka kasoo baxaya oo jo biden dhinacna wuxuu leeyahay mareykanka ma taageeri doono qorshe kasta oo israel ay weerar ku qaado iiraan geesta kaleetana waxayleeyihiin israel ayaan garab taaganahay marka waa laba eray ama laba hadal oo aan is waafaqaynin aan isqaadan karin laakiin hadana si guud marka aad u fiiriso maraykanka yacni wuxuu doonayaa in dagaalkan uu sii ballaaranin gaar ahaan in tallaabo degdeg ah aan la qaadin oo israel aysan qaadin qodob saaibayaaaas qodobka kale warbaahinta layiraahdo carabic post waxay leedahay n washington waxay ka dalbatay israel haddii ay xitaa isku daydo inay qaado tallaabo ka dhan ah iiraan tallaabaday noqotoba ha noqotee waxaa laasim ah tal aavif inay marka hore kusoo wargeliso maamulka bidhan oo wararka qaar waxay sheegayaan maamulka bidan muusan ogeyn weerarkii israil ay ku qaadaysay qunsuliyadii iiraan ay ku lahayd dalka suuriya ee horseydayba dagaalkan maanta taagan sidaas daraadeed maraykanka wuxuu leeyahay nagu soo wargeliya wax walbood qaadaysaan wasiirka n uh, gaashaandhiga israel ee of gallant ayaa boggiisa twitterka ama x hadda loo yaqaano wuxuu ku yiri waxaan la hadlay n wasiirka uh, gaashaandhiga ee mareykanka led aston si arimihii soo kordhay aan og uh, ogala hadlo no wuxuuna yiri uh, waxaan diyaar unahay in aan khatar walbo Austin, in, uh, ka hortagno n aston isagana wuxuu usheegay cof gallant in israel ay kusoo wargeliyaan n mareykanka tillaabo kasta oo ay qaadayaan ama feker kasta oo ay qabaan oo ku aadan inay iraan weerar ku qaadaan inkastoo biden uu yiri maraykanka qeyb kama noqonayo dhinaca kale markaa cabsi baa jirta oo warbaahintii n b c laoran jiray waxay leedahay iyadoo soo xiganayso saraakiil sarsaro oo american a biden wuxuu leeyahay oo uu walaac ka qabaa in netanyahu uu isku dayo inuu si fudud tallaabo ku qaado oo netanyahu waxaa laga warhayaa intii dagaalka kase ay socdeen tallaabo seeflabood ah ayuu qaadayay oo qaarkooda maraykanka uu necbanaa ama uusan rabin micnaha tallaabooyin degdeg ah ayuu qaadayay yani maraykanku wuxuu mar kasta rabaa in labadooda ay wada hadlaan mna marnira ka hor inta weerarka uusan dhicin si maraykanka uu usii ogaado marka arinta walaaca ugu weyn hadda laga qabo waxa wey taas n uh, waayahay wararka kusoo kordha arrimaha maraykanka iyo saaxibyaal waan idinla wadaagi doonaa eebaweyne hadii uraali ka noqdo halkan isha ku hay markan aan ah, isla fiirino eh, madaxda iraan maxay yiraahdeen eh, taniyo eh, aysoo tuureen xusen alaami in layirahdo oo oh, kamid a eh, taliyaasha sarsare ee eh, ciidanka ilaalada kacaankaiiran ayaa warbaahinta dowlada iran ula hadlaywuxuu yiri warbixinada aan hadda helayno weerarkan intii aan qorsheynay micnaha intii aan filaynay mooye in ka wanaagsan ayuu noqday sidaasuu yiri maxaa yeele meelaha la beegsaday waxaa kamid a garoon diyaaradeed xarumo militari inkastoo israel isku dayday inay ka hor tagto gantaaladaas laakiin haddana waxaa la arkayay gantaaladaas oo si rasmi a ugu dhacay qaar kamid a garoomo diyaaradeed oo iiraan ay beegsatay iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a en uh, saldhigyo military gaar ahaan saldhig military oo dhanka koonfurta ku yaala uh, haddii aan qaldanayn oo n iraan ay aaminsantahay inuu yahay saldhigii laga soo abaabulay weerarkii qunsuliyadeeda dimashik lagu soo qaaday kowdii uh, bishan dhexda mareysa ee abriil n uh, geesta kale salaami waxa uh uu leeyahay n mareykanka um, iyo france ayaa ka caawiyay israel in la isku dayo in la qabto ama lasoo rido ama laga hortago gantaaladii saddexda boqol ka badnaa maydiyaaradihii dronska ee saddexda boqol ka badnaa iyo gantaaladii kale ee laga soo ganay dhankaasi iyo n iran uh, waayaha taasna waa iga haysaanaan filayaa geesta kale marka taliyo kale oo u hadlay militariga iran uh, ayaa jirtaa oo wuxuu yiri waxaa la yirada maxamed bukheri waa taliyaha ugu sarreeya ee militariga iiraan waxaana uu leeyahay oo uu digay haddii mareykanka uu isku dayo waa mida kooaade inuu weerar ku qaado iiraan isagoo caawinaya israel wuxuu leeyahay waxaan anagana beegsan doonaa saldhigyada mareykanka uu bariga dhexe ku leeyahay oaxusataan waxaa jirta kooxayiaado khatiib xizbullah oo fadhigeedu yahay ciraaq oo ka amar qaadata ama taageero ka hesha iiraan waa kooxdii weerartay saldhigii militari ee maraykanka uu ku lahaa urdun bishii janaayo ha horaantii bishii janaayo saddexda askari looga dilay marka iraan si fudud ayay ku weerari kartaa haday doonto saldhigyada maraykanka marka ninkan wuxuu leeyahay hadii aad ka qeyb qaadataan maraykan hadad tihiin annagana saldhigyadiina aad ku leedihiin bariga dhexe ayaan weerari doonaa sidoo kaleet wuxuu yidri haddii isral ay isku daydo iyadana inay weerar soo qaado kii maanta ama kii xalay wuxuu noqon doonaa mid caano ah ydadkaarimaamilitarga alaqy waaleeyii iran maysoo dirin gantaalo fara badan dhowr sababood ayaana la sheeg midaadwaaakami iran waxay ka aheyd un inay awood u leeyihiinia israil duqeeyan intaas ay caalamka u sheegaan waa tan labaade diyaaradihii droniska ee la isticmaalay gantaallada la isticmaalay waa kuwa qiimahooda uu aada u hooseeyo marka iraan waxay dooneysaa inay qiimo yar oga baxaan iskudaygaas iyo micnaha istustuskaas ah inay caalamka tusto inay awood u leedahay inay israel weerar toosa ay ku qaado marka intii la isticmaali lahaa dhaqaale fara badan iyadoon dagaal toosa <muchos> bilaaban waa weyiran waa inay kaydsataa haddana nweerarkaas inuu ahaan mid rn isku tijaabisa si kale markaanu dhigno wayaa geesta kale isla wararkaas iraan ayaan saaxibyaal ku guda jirnay n wararkii iminka soo baxaya waxay sheegayaan iraan ciidankeeda iyadana hegan sare bay gelisay wax waliba inuu dhici karo mareykankan hadda <muchas> leeyahay dhaqsayaan weerer la qaaden israel ha isdejiso iyo wixii lamid ah berita wuxuu lagu samayn karaa marka iraan sida taliyaha uu sheegay hegen ayaa ciidankeeda la geliyey wax waliba in ay ka hortagaan waa yahay saaxibyaal libaan xasan sho ayaad weli daawaneysaan barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda iiraan iyo israel ayaan ku guda jirnay bal geesta kale aan isla fiirinno maxaa kasoo kordhay warbixinadii ku saabsanaa n dalalkii xiray n hawadoodii urdun iyo ciraaqa ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee xiray hawada saaka subaxii oo axad ahayd ayay dib u fureen nsidoo kaleeto israaeil laba diyaaradood ayaa saaka ka baxday israil taasoo macnaheedu yahay in dib loo furay hawada inkastoo weli ay e jiraan cabsi iyo dhegta in ay e, qof waliba u taagantahay laakiin haddana si tartiib tartiib ah ayy u muuqataa in ay e, u furayaan hawadooda uh, waayahay e, saaxib yaal uh, waxyaabaha soo kordha eba weynaha di araaliy ka noqda halkan ayaad ka daawan doontaan intaasi ka horeyse waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana allah